بسم الله الرحمن الرحيم رئيس الوزراء حكومه جمهوريه فدرالك الصوماليه مدن حمزه عبد البر ايا غلبته وها او شير غدوميه كولانكي اوغو هوريه ايه غولها عصوب ايه حنانكا عصريينتا ايو اسبدلكا صوماليا غولهم او دوان رئيس الوزراء او مغعابي ايا وها يو خيل سارين ان اي هرمود او نوقدان هاغيدا عصريينتا اسبدلكا صوماليا غولو وها او هاغي دونا دادالو اسكو دفن او قيب اي كيهين دمان وزاردها ايه هيداها حكومتا دولدها حبين تاكاه دولد فدرال كيه صوماليا ساحيبادا عالميقا اه ورادا عن دوليقا اهين غان عصدتادا ايه برشادا رايدكا اه سي لوتا ييو مامولكا سرانا لوغو قادو هرومارينتا داقالها دالكا داريالكا برشادا ان لبسو كابياشا داقالها ودنكا ايه حوچينتا امنيقا ايه حاسلينتا دالكا golahan oo ka shaqeyn doona sidii umada Soomaaliyeed loogu horseedi lahaa isbeddel waara saldigna uu noqdo Soomaaliya xasiloon maamul hufan leh baqalahaana isku filan ayaa waxa uu jeedooyinkiisa kamid ah hormuud u noqoshada halabuurka cusub ee barnaamijka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya xoojinta iyo xaqiijinta waxqabadka xukuumadda oo ku saleysan halbeegyo la cabiri karo si looga mira dhaliyo barnaamijyada muhiimada gaarka u leh xukuumadda isku dubaridka iyo la socodka hirgelinta barnaamijka isbeddelka Soomaaliya mas'uuliyadaha uu golahan yeelan doono waxa ka mid ah in ay sameeyaan istaraatiijiyad isbeddel oo faahfaahsan iyo qorshe hawleed kuwaas oo ay ku jiraan yoolal gaar ah bartilmaameedyo cadcad oo leh waqti cayiman in goluhu sameeyo tilmaamayaal waxqabad KPIs iyo habab lagu la socdo waxqabadka lagu qiimeeyo horumarka iyo natiijooyinka isku dubaridka wasaaradaha hay'adaha daneeyasha iyo ganacsiga gaarka ah ee ay qusayso si loo hubiyo la isuna waafajiyo aragtida guud ee xukuumadda iyo hirgelinta barnaamijka isbeddelka in la fududeeyo hindisayaasha kobcinta awoodda shaqaalaha iyo in la siiyo fursado tababaro saraakiisha dowladda ee ku hawlan geeddi socodka isbeddelka in la hirgeliyo habraac hubinaya isla markaana fududeynaya in ganacsatada maalgashatada Soomaaliyeed iyo daneeyasha kaleba ay ka qayb qaataan go'aan qaadashada barnaamijka isbeddelka in si joogto ah dib loogu eego looguna qiimeeyo hirgelinta hindisayaasha isbeddelka laguna lafaguro caqabadaha iyo soo jeedinta xalalka in la diyaariyo warbixin saddex bilo ah oo ku saabsan horumarka guulaha iyo caqabadaha soo wajahay barnaamijka isbeddelka iyo guud ahaanba shaqooyinka wasaaradaha xukuumadda iyo kobcinta halabuurka iskaashiga iyo horumarinta joogtada ah ee hay'adaha dowladda xubnaha golaha hannaanka casriyeynta iyo isbeddelka Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin وزيرك وزارة المالية بيحي إيمان عيقة وزيرك وزارة وحبرشة إيه تعليم تسرى فارح شاق عبد القادر وزيرك وزارة عرماها قدها فدرالك إيه دوشين تا أحمد معالم فقي وزيرك وزارة قرشين تا مالقشيغا إيه هرمانين تا دقالها محمود عبد الرحمن بين بين وزيرك وزارة بترولك إيه معدن تا دكتر عبد الرساق عمر محمد وزيرك أمنيغا قدها دكتر محمد أحمد شيخ علي دودشي وزيرك وزارة بيرها إيا ورابك أحمد مدوبة نونو وزيرك وزارة قاديدك إيا دوليست هاودة فردوسة عثمان عقال وزيرك وزارة الشقادة إيا عرمها برشادة دكتر محمد علمي إبراهيم وزيرك وزارة بيها إيا تمرتا جامع تقل عباس وزيرك وزارة كالوميسيكا إيا نقالها بلوغة أحمد حسن آدم وزيرك وزارة جرعسيجا إيه ورشدها جبريل عبد الرشيد حاج عبدي وزيرك وزارة بيئادة إيه إسبدل كعملادة قديجة محمد المغزومي وزيرك وزارة إسكارسينتا إيه تكنولوجيادة جامع حسن خليف وزيرك وزارة هولها قود ديبوليسكا إيه قريينتا إسماعيل عبد الرحمن شيخ بشير إيه وزير دولة حفيز كرهيز الوزارها حرسي جامع غاني قولهن وحا أولي هاي حبنا حكاينا أوكراه حقيها جوكتدا أي حفيسكا رئيس الوزراء محمد أبو كر زبير أفيانك حكومة دا أهنا أغاسمها ورفافينتا يحرير كبلشدا فرحان محمد جمعالي
أقسمها قلها وزيرة حفيز كرجل وزارها محمد عبد الرحمن محمد بول بول لطليها أرمها أمنيقة رجل وزارها كمال الدين داهر حسن لطليها هرمارنتا يحرير كبرامجة حفيز كرجل وزارها عبد الرساق علي إبراهيم لطليها أرمها قلها وزيرة حفيز كرجل وزارها أحمد عمر محمد إيا لطليها هرمارنتا يتيينتا مامولكا هي أدها الدولة حفيز كرجل وزارها حسن عبد الله ديرية ويل كيغيو هي ايسو 3 اسبيتالاد مغالده كو يالا سومالي سودانيس كو بس الله اكبر war ma qaata beelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo allah ile haba u labay somali sudanese somali sudanese hospital ssa premier world waa bangi kula socdo beesha ku haye biilasha ku dhig